عبدالرشيد إسماعيل كاهن أزاري وزير كحيانكي هوري وزارة وحبرشادة يسينسك سوماليلان أهنا مامولها الدوكسيك سراء الجزيرة ومان تقيبك من دور باهن تقول هاد لي مقالد دهار جيسا أيها همبالية يبقادون دري أرديدي كوكو ليستي امتحانكي شهادقا فصل كأفراد الدوكسيك سراء غارهان أرديد الدوكسيك سراء الجزيرة waxaa sheegay in natiijada ay ku dhawaaqeen xafiiska imtixaanadka qaranka Soomaaliland ay tahay mid ay aad u soo dhaweynayaan geesta kalena Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin Azari waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda iyo dadaalka badan ee ay siiyeen ardayda wax ka barata dugsiyada Al Jazeera een maanta waxa la soo dhajiyay oo soo baxay natiijadii imtixaanadka ee dugsiyada sare ee fanfoorada iyo eedarka labadba waa ay soo baxeen marka ugu horeysa guud ahaan waxa aan u mahadcelinaya wasaaradda waxbarashada oo muddo kooban natiijada ku soo saartay isla markaana ay xanuunka coronavirus oo jira darteed hadana oo dhibaatooyin fara badan ay jireen hadana arrinka ka guuleysatay oo imtixaanka qaaday bahda Al Jazeera ahaan ama dugsiga sare Al Jazeera Secondary School maamulihiisa anigoo maanta ku hadlaya oo ah maamulaha dugsiga Al Jazeera Secondary School waxa noo galay imtixaanka tira 109 arday ah ayaa noo fariistay Ilaahay ma hadii tiradaasi 109 ka ardayba waa ay ku baaseen badina waxay keeneen darajo sare ayay keeneen hal arday oo dhacayna ma jiro waxa aynay ku baaseen markii sare ayay badidoodu ku baaseen waxa aan ka maamulo ahaan markii hore ugu mahadcelinayaa macallimiintii inta badan u soo jeeday sidii ay ardaydaasi u gaarsiin lahaayeen heerkan maanta ay soo gaareen ee in ay imtixaanada ku wada baasaan isla markaana darajaad sare ay badidoodu ka keeneen macallimiintii har iyo habeen u soo jeeday ayaan leeyahay in Allah haydin ka abaalmariyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay natiijada ka soo baxday imtixaankaasi waxaan u hambalyeynayaa mar labaad ardayda Al Jazeera Secondary School dugsiga sare ee Al Jazeera ee iyaguna imtixaanka ku baasay ee 109 arday ah oo gabigoodina ku wada baasay aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa waxaan leeyahay tan iyo inay noqon markii idinku dambeysay waxbarashada bilow ha noqoto halka ka sii wada jaamacadaha iyo iyadana markis intaas leeg iyo wax ka badanba ka muujiya ayaan leeyahay ardaydaasi guud ahaan ardayda Soomaaliland ee iyagu fariistay imtixaankaasi ee maanta natiijadu ay soo baxday ee eedarka iyo fanfooradana la waxaan leeyahay hambalyo ugu dambeyntii waxa aan ku soo dhaweynayaa dugsiga sare ee Al Jazeera oo dugsi 20 sano wax ka badan jiray ah waxaan ku soo dhaweynayaa ardayda ka baxday dugsiyada dhexe ee eedarka iyagu dhameeyay ee galaya foomwanada waxaan leeyahay ardaydaasi foomwanada galaya dugsiga sare Al Jazeera Secondary School oo aad uga barateen waxbarasho tayo leh waxa uu idinku soo dhaweynayaa gacmo furan ayuu idinku soo dhaweynayaa isqoristiina waa socotaa waanad ka soo qaybgeli karaysaan hambalyo ayaan leeyahay guud ahaan ardayda maxamed cabdi qalinle telefishinka caalamiga bulsho hargeysa